السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. سو دوادا داوود يا الملك سد كسوغنتين وا كولان كله يوه هو تسكن نولشا يا عشرادي هو معلنك نولشا معلنها تراوي الهي عمرك وسياديو ان شاء الله تعالى ان وهاك راح جعلي مانتنا كنا نلو داغو بوك افرتانات وريدين سو خولاي بوك افرتانات وهذا توسكا أبوانكا إن إيفتن أبوانكو ستوس وأنا إلى هالليا معناه دو حبينا دو أنا قصي توس إلى هاللو قفك سر والله هالليا قفك دو دون يجي نلش ودي أرجعه أبو واجب كتو إن ثلاثة أنا هذا الكا أنا جي قص عضة أدي جنا وقف قص عضة وقفك سو دو جنا يم وقالك أم بوك هيا بو قص عضة مركا حددتكم إلى هقارة كان عبد الشكور سيد عبد الشكور وعوي يعني هذا الكاتوس كان يقول دعية أدينا هو يقول دعية ويا وإحنا قد حيا ما دام أنا وجن هرف اللي جي أدو أو أنا وجن وريس كقاعد وأنا كتوس يركي هذا الكل لي هي أنا كقاري معها حبيان وهذا الله دي للي دي هين ودين كتوس إن الله إن الله الله يو مركا مالها قارب كل كارك دون ثان أنا كسوق كتوس يع مرتدي مقعد بيا مركا aan toosu galo hadalka abwaanka de abd shakuur oo ta ku horta la waxa weeye hadaa doonayso inaad waajibkaaga nolosha ka gudato oo aad si hufan oo macna leh uga gudato isla markaana gudashadu ku fududaato su'aalaha ballaaran ee la doonayo inaad ka jawaabto waxa weeye diyaar ma tahay adigu oo su'aashan aad soo bandhigtay diyaar ma u tahay in aad gudato إلا هيركي باد ديار او تهي أدوغو إناد واجب قدتو هادي آد ديار تهي مقرانيسا دروفاها كوكو حيران مقرانيسا سيدا نبادا لو حادو ورطا أدوغو ديار قرو او سؤالة هاس كجواب ونو ديار قرو إن ودادا توس كأه إن نولاش اللومرو إي بدبادادا كينتا ee abaalmarinta qofku raalida ku noqdo keenta aad kasbato inta aanad wax kale islaaxin wanaajin yaani inta aanad wax kale ba aad wax ka qaban ama aanad cid kale adigu horta taala meel ku tiiri noloshaada dhis noloshaada hagaaji noloshaada heer sare ka dhig horta adigu naftaada ka bilow oo islaaxi oo meel ku xidh taada diyaar garee maanta taada diyaar garayso weeri kama jawaabin su'aalihii su'aashii oo jawaabaheedi ma haysid marka diyaar garowdo talaabada labaad waxa weeye inaad sameeyso abaabul ku saabsan intii cadawga ku noqon lahayd in rafiiq ku noqdo intii noloshaada u dhigi lahayd suldaarada intii noloshaada cirba dhowri lahayd intii noloshaada dhibaatada u geysan lahayd inaad saaxiibo ka dhigato waayo in baa jirta noloshaada ku hareereysan oo noloshaada qayb ka ah oo si uun kugu xidhan inaad intaa hantido waayo waxa weeyaan markaad leedahay saaxiibo aan wanaagsanayn wiili wadadii saxda ahayd nolosha waa turanturo jirta marka diyaar garowdo talaabada labaad waxa weeye in aad sameysato abaabul ku saabsan intii cadawga ku noqon lahayd inaad rafiiq ka dhigato walaal kula noqoto gacan midig ku noqoto in hawlahaaga kugu raacdo inay kugu barbar istaagto inay kugu kula baadi doonto oo ay kugu fududeyso gudashada waajibkaaga marka waxa ku hortaala aslaah guud yeynay ummadu sidaada wada noqoto marka adigu taala soo hagaajiso noloshaada meel ku tiiriso adigu aad macna yeelato qaladki ka leexato aad aslaaxdo wanaagsanaato waxa ku hortaala noloshii guud inay dana hagaajiso wax ka qabato marka waxa ku hortaala aslaah guud iyo inay ummadu sidaada wada noqoto
si hawlaha ugu fududaadaan, si aanay turanturo u jirin oo aan cadow lagugu noqon. Waayo qofka wax qabanaya waxa la oranayaa waa istus, ujeeddu ka leeyahay cid baa soo dirtay oo waxyaabaha hadda aad inoogu badan weeye. Waxaas oo dhan waxa weeye dadku markay nolosha ku guuldaraystaan ma rabaan cid ku guulaysata. Marka haddaad istiraahdo ku daafad ama qashin meel ka qaad, waxaa lagu oranayaa waxbuu uga jeedaa oo waxbuu ku soo qaatay. Mashruuc hunguri baa laga dhex arkaya. Marka dhaqankaasi waa dhaqanka maanta jira, wuxuu ka yimi fakhriga iyo camal la'aanta. Dadku markay quus gaadhaan ee ay nolosha ku guuldaraystaan, ee gaadhi waayaan kana jawaabi waayaan su'aalaha adag, ee ay ka doortaan in ay baadiyoobaan, markaas weeye marka qofka is yidhaahda wax qabo aanay u suurta gelin ee ay cadowga ku noqdaan oo is hortaagaan. Markuu qofku isku yiraa markii yacni bulshooyinku markay jabaan ay guuldaraystaan ee aafooyinku ku dhacaan, qofka kasoo dhex baxaa isku dayo inuu wax qabto noloshood wax ka bedelo, qofkaas muxuu la kulmayaa? Waxa weeyaan ee fakhrina jiro qofka cadow baa loo arkayaa, ama dadkii baa wadooyinkii hunguriga ku furmay, marka dadkii waa lala degaya. Qofkii moogtade waxaa loo samaynayaa in qof wax soo qaatay muwaalaq moogtade waa qofkii waxa lagu noqonayaa, qofkii dee turantura lagu noqonayaa. Intaasaynu ku hakinaynaa bugwen maalinba dee malgacadaynu gelinaynaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.